in aysan soo bandhigi karin meydka iyo sidoo kale in ciidanka halkaas ay ku laayeen oo ka badan 100,000 ilaa 90,000 hal meel ay isku keeneen kulan waxaan wanaagsan xarta ugu dhanaga la socota ay balal bood joogtaan iyo si walba oo maqleysaan ku soo dhawaada xugihii ugu dambeeyay ee Ethiopia qodobada wararkeena ugu doorana waxa kamida TPLF oo ku dhow qabsashada magaalada Gondar oo ah magaalo istaraatiiji ah kana tirsan deegaanka Axmaarada iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ba halkaas ay dagaal xoogan ay ka socdeen dhinaca kalena waxay TPLF soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo sidoo kale ta ciidamada Eritrea oo maalmihii ugu dambeeyay ba mas'uuliyiinta Tigreega ay sheegayeen inay gabadfalle ka geysteen gudaha deegaanka Tigreega dhinaca kale waxay dagaal xoogan ka socdeen 24 saac oo ugu dambeeyay magaalada Badama oo ka tirsan deegaanka Tigreega isla markaana ana xuduud rale dhinaca Eritrea qaramada midoobay ayaa ku eedeysay TPLF iyo dawladda federaalka ba inay ka geysteen gudaha Ethiopia gabadfalle bini'aadanimo isla markaana ay laayeen caruur iyo haween waxaan gabi ahaanba ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia qodobadaasi kuwa kala faafasan ayaan warkeena kaga bogan doontaan waxaan istuuriyay kula sugan saaxiibkay faahiyo oo ishe ku haya xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia faahiyo sadow waan dhawaysan tago hadii aynu ku bilowno TPLF maalmo kor ayay ahayd markii ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca dawladduna aysan wax wara ka soo saarin dhinaca dawladda federaalkuna ay sheegtay xabad joojinta TPLF ay ku dhawaaqday in jab weyn lagu geystay dagaaladii ciidamada militariga dalka Ethiopia ay la galeen waxaan moodaa inay soo rogal celiyeen magaalada istaraatiijiga ee Gondar ayaa la sheegay inay qarka u saarayeen ciidamada Tigreegu ayna qaban ay saacado kooban ay sheegeen inay ku qaban doonaan bal adoo no soo koobaya maxaa ugu dambeeyay xagee la kala marayaa dagaalada dalka Ethiopia ka socday Santiago aad baad u mahadsan tahay xaaladda dalka Ethiopia oo ay ka socdaan dagaalo muddo hadda bil ah kadib markii ay istaageen dagaaladii hore ee 2022kii waxaad moodaa in labada dhinac maalinba mid maalinta ka dambeyso oo mid walba guul sheeganayo aynu ku bilowno magaalada Shireero ciidamada militariga Ethiopia oo garabsanaya kuwa dalka Eritrea ayaa la wareegay isbuuc ka hor iyagoo halkaasii ka saaray ciidamadii TPLF ee ku sugnaa guud ahaanba deegaanka Shireero iyo deegaanada ku xareereysan oo dhan ciidamada Tigreega waa laga saaray waana laga xoreeyay balse TPLF ayaa maalmo kadib dib oo la wareegtay aagaasi ciidamada militariga Ethiopia ayaana ka wada halkaasi duqeymo aad u xoogan oo ay ku beegsanayaan fadhiisimaha ciidamada Tigreega iyo sidoo kale goobaha ay dadweynaha isugu imaadaan waxaana la sheegayaa in magaaladaasi uu ka dhacay xasuuq aad u xoogan oo bilaadantinimada ka baxsan dhinaca deegaanka Badame dagaal xoogan oo aad u khadhaad oo saaka bilowday ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa in la maqlahayo jugta iyo reenka rasaasta ay labada dhinac isu adeegsanayaan deegaankan haddaan saaxiibadeen u yar bayaamiyo waa deegaanka uu muranka weyn muddada dheer ka dhextaagnaa ama 30 sano TPLF Ethiopia ka arriminaysay uu ka dhextaagnaa iyaga iyo dalka Eritrea qayb waxaa haysta Tigreega qaybna waxaa haysto dalka Eritrea haysashada dhulkaas waxaa sabab u ah in uu yahay dhulka canjeerada la yiraahdo deefta ama canjeera daafida la yiraahdo dhulka uu ka soo gaayo ugu badan ee Ethiopia ku yaalo dawladda Ethiopia dhulkaasi waxay sheegtaa in ay iyadu leedahay oo ay ugu murmaysaa sida deegaanka Walqayd Walqumara iyo Raaya hadda ay ugu murmahayaan qoomiyadda Amxaarada halka Eritreyaankuna ay sheegtaan fadhiisimaha ciidamada Ethiopia ay ugu badnaa halka fadhiyeena TPLF ay dagaal ku qaadeen November sanadii 2020kii ayna sababtay inay hubkii ugu farabadnaa iyo sidoo kale saadkii military ugu xoogan ay ka heshay ciidamada Ethiopia halkaas ku sugnaa dagaalkan halkaas lagu soo qaaday waxa la sheegayaa in madaxweynaha dalka Eritrea siyaas afaweerku uu qorsheynayo in ciidamadiisu ay inta hadda dagaalku uu socdo ay la wareegaan Batatanba ee deegaankan Badame balse TPLF oo aan maanta haysanin ila kale oo cunto iyo sidoo kale meel ay wax ku beerato maadaama laga haysto gobolka Walqayd iyo Walqumara oo ahaa dhul beereed kana uu yahay dhul beereedka kali ah ee soo saaray canjeera deefta ee ku hadhay gacanta Tigreega TPLF aad ayay ugu dagaalamaysaa ciidamadii halka ku soo duuleyna waxay kala kulmeen iska caabin aad u xoogan iyo sidoo kale in la burburiyo ciidamadii Eritrea iyo kuwii militariga Ethiopia aagaas dagaal ka soo qaaday waliba waxaa la sheegayaa Santiago dagaalka markuu Badame saaka ka bilowday ciidamadii Ethiopia ee garabsanaya kuwii Eritrea in ay dagaalka ka baxeen ama ay joojiyeen oo dagaalku uu ku ekaaday ku Eritrea maadaama labada dowladood ee Eritrea iyo Ethiopia isku hayaan dhulkan la isku haysto ama deegaankan loo yaqaano Badame marka aynu xaggaas kaga soo tagno xuduuda Tigreega iyo dalka Eritrea aynu soo aadno deegaanka Amxaaradana furima dhowr ah ayay TPLF saaka ka furtay deegaanka Walqayd Waqoomara iyo sidoo kale magaalada Adigiret oo Batatanba ay gacanta ku dhigtay maanta niskii dambe dhinaca kalena gobolka Wallo dagaalo goos-goos oo ka socday maanta labada dhinac wax natiijo ah maysan kala gaarin balse aynu ku noqonay magaalada Adigiret oo ah magaalo istaraatiiji ah
دينا عكلنا أو مراشد كوين إسكحرة مجابل كتكرجة هي مجالة جوندر يصدق على مجالة بهردار عاصمة ده ديجان كأم حرضة يتيب بعرف ما أنت لو ريكتي مجالة ده اسم مجالة جوندر وحويش رتاع بقول يسدات كيلومتر واللامي أهو حان الله صعدا وحكير صدح ساعة يلا بد دقيقة عيدا ماذا تكرجة هلك عسق بصدي وحال الشيء جاي إن دجال مشقة والله بد نعبا يكبا بأن سيدو كلنا أوسوك الجاري تب يناسبيل آدو حوجن إنه هلك عسق دعي قبص الشدة مجال هذا أديجريت مركي الأول يجين تي بألف جده مجال هذا يج عن تعيش كل جين دمان قبل يدا كهر ريسن أي الأول يجين كدي من عيدا ماذا من اللي ترجع يتوبيا أي هلك عسق باللعبي خشين يسيدو كلا إن أي ديار ذا درونكا يديار ذا مي جاي هلك بتر ذا أيوة ذيك سدان إنك استول شيء جاي تيب ألف مانت إنه هالكاسي آدس كعب بسيد ديارضها سي أو يكون جرى عضي لتك ديارضها يصيدوا كرقب قلب عسرها أو ماش أي كه شيء إلا يهدا يجرن على هاي دولة فدرالك يتوبي سنتاجو وحي تيب ألف سراكيش هذا لقى سوحيتي إن أي شيءين إن أي أخرق عن صندونان لنا عه مجال ذا جوندر أو دب دم بقى لوجا قب صندونين مجال ذا أديجريت أو معلومة كورتي بألف لقى قب صدي حدنا أي دب أو قب صدي دولة فدرالك يتوبي een marka santiago marka fiirisa marka xaaladan hadda dagaal ee soo cusboonaatay maalmihii hore dagaalku xawli ayuu ku socday labada dhinacba way ku jabeen dagaalka oo way ku baabeen sidoo kale een mid kasta waxa soo gaaray jabaad u xoogan ciidamo ka badan 100,000 ilaa 90,000 oo askari oo etiopiana ayay TPLF cagta ku maraysay aaga deegaanka takase gaar ahaan ee wabiga marka ay go'day buundada hay'adaha qaramada madoobay dawladda mareykanka iyo midowga Europe ayaana TPLF dhanbaal ay u direen oo gaarsiiyeen sidaan xogta ku heleen waxa uu sheegayaa in lagu amray in aysan soo bandhigi karin meedka iyo sidoo kale in ciidanka halkaas ay ku laayeen oo ka badan 100,000 ilaa 90,000 hal meel ay isku keenayeen oo ugu dambeeyna TPLF waxa la sheegay in ay documentary inta ka diyaarisay meedadkaasi ay cagaf soo qaadatay oo ay ku xabaashay halkaas mashaqo aad u xoogan oo argagax ku abuurey beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada reer galbeedka ayaa la sheegay inuu ka dhacay dhinaca deegaanka amxaarada markaan u imaano santiago waxa la sheegayaa ama ila wareediyo xogogaal oo la xidhina waxay noo sheegayaan in isbitaaladii ku yaalay magaalooyinka Gondar, Gojam, Bahardar, Wallo, Dhesey, Kombolcha iyo sidoo kale deegaanada kale ee amxaarada in ay buux dhaafiyeen meedadka dhaawaca guud ahaan deegaanka amxaaradana in magaalooyinka waaweyn la gelinayo ur iyo qarmuun loo gelinayo maadaama meedkii uu tirada ka batay oo meel walba meed u daadsan yahay sidoo kale waxa la sheegayaa in dhaawacu uu tirabeel noqday kadibna amxaaradu ay sameeyeen hadda in ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ay xabad ku dhacday markay wax ka qaban waayeen ay iyagu leen hayaan oo ay xabaal hayaan waxay dawladda federaalka Itoobiya ku eedeeyeen in aysan si weyn uga qayb qaadanin wax ka qabashada la tacaalida iyo in loo geeyo daawooyin dadka halkaas ku jiro ee dhaawacyada iyo sidoo kale dadka dhibaatooyinka soo gaadhay dhinaca TPLF na maalin hore sidaan warbixinadeena qayb ka mid ah ku sii deynay waxa ka jiro in deegaanka Tigreega hadda ay ka dhamaatay daawadii gabaabsan ay ka sii tahay TPLF laftigeeda waxa ay isha qeylardhaan iyo waxa weeyo walaac aad u xoogan ayaa ka muujinaysa in xaaladda xilligan ka haysato waxa weeyo cunna yaraan iyo daawalaan iyo sidoo kale shidaalkii oo aad gabaabsi u ah dawladda federaalka Itoobiya oo maalmahanba waday abaabulo deegaanada dhexdooda sidoo kale ay ku doonaysay in ciidamada liyu booliska dawlad deegaanada Itoobiya ay furimaha u dirto caqabad xoogan ayay kala kulmaysaa deegaanada gaar ahaan deegaanka Oromiya deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Gambeella iyo deegaanka Binishaangul waxaana la sheegayaa deegaanadaasi madaxdoodu in ay sheegeen in aysan xilligan diyaar u ahayn ciidamada dambe oo ay furimaha u diraan dhinaca kalena ciidamadu uu ka dhex jiray khilaaf aad u xoogan oo aysan u diyaarsanayn in ay ka qayb qaataan dagaalkan marka waxaad moodaa TPLF in ay gadaasha iska soo riixayso oo isoo caraabinayso kolba ciidan furinta geenayso ee waxa weeye si ay horumar uga sameeyso dagaaladan in ay isku dayeyso dawladda federaalka Itoobiya waxaad moodaa in ay isku dayeyso bal in ay xakamayso weerarada iyadoo inta badan adeegsanayso ciidamada dalka Eritrea ee dagaalka ee ku qaybta ka ah dhinaca kalena ka dagaalamaya furimaha gobolka Wallo gobolka Walqeyd Qoomara Raaya deegaanka Canfarta gaar ahaan deegaanka Birhaale iyo Bade iyo sidoo kale magaalooyinka Shire Shareero Adebayo Salambasa iyo ciidanka hadda cusub ee weerarka ku soo qaaday meesha la yiraahdo Baadhe Masantago waa hagaag TPLF waxay ciidamada dawladda federaalku ay sheegeen in ay gabi ahaanba cagta mariyeen iyaga oo xabad joojintani ay tahay qeyla dhaan iyo sidoo kale to awood darro ay ciidamada militariga dalka Itoobiya ay geysteen dhinaca kale labadii sano ee ugu dambeeyay waxaa saarnaa cunaqabateyn oo deegaanka Tigreega wax soo galayay iyo wax ka baxay toona ma jirin oo marinadii waxay u soo mareen iyo xuduudadii oo dhan way ka xinaayeen xaggey ka heshay awooda intan leeg ee ay dib ugu qabsanayso magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmarada Isleeda
سنتاجو مركا اينو قيمة اينو حالات دقال هاد ايتوبيا كاسو عدو دقال اضرون دحية تي بي الف يدولاد فدرالكا تي بي الف وضوحيقا ويدينا يسو احقاي اوود كهليسا هورتا تي بي الف انت بضان سيدا هاد يوغو شايغان هايان ديغان دا ماشا لايدا هادو قبو ايشا قبية ماشا لايدا هادو ديغان كان لايدا هادو ساكوتا غشاني اغان والقايد اغان سيدو كالا ايشا وحاوي يدول كان ايقا عانتا كود ديغان اردن وحالا شايغا يا ان هوب ملتري او اد افرا بضان ان اي كهلين اما اي كفرتين عيدا مدى ملتريغا يتوبيا وحاوي يساد فرا بضان اي هلين شدال اي هلين سيدو كالانا ان اي با ان يوغو شايكتين اما سراكيشو دو اي شايكتي إن أي حد عن تكود جان هوب كأي كود جالام الهايان طبعا كسنة يساس عطو ما دام إذا ماذا إثيوبيا هوب كادي يأود دودي يساد كي يلي أردن لجيي فريما هرئة دجالك دولة دوسيا إسكت دفاع دو تي بي ألف بلسة مركات في رسا هذا الكتي بي ألف كسو يد هيانا لم بعد كره ما يسن أو حضر كيسا إذا ما كم النان أو كتر سن ملتري إثيوبيا عن تو دجال هيو أو سرك كيل سراكيل حيجانو إيه حتى عيدا مدي إن وارديها كأها أما وحوي يرهز الوزارة حفيز كيس واردين هاي إن أي تي بي ألف قعنت هذا إيه قلان إيه دين عاسم مركا لقصة وتقهبك قعنت هذا قلي تي بي ألف دور كان وحيلا كولانتاي تبكي أبيد أو وحو قناء سو قارو كمانان عيدا ما عيال قلا يي فريمها الدقال كا إيه سيدو كلا قوبيها أي ويرك كسو قادين إيه قوبها إيه قبا ويرك لقا قادي ديغان كاي آد كو أقوبا بيان وحاكم إذا ديغان كلو يقانو وقهمارا هل كاسو أي دون هايين إنا يقا عانتا كود ديغان أو دكادن قلالان إيه سكوحر دكادا إن تبوتي أنا ديهنا السودان إيه سكوحر إيه سيتوبيا إنا يقا عانتا إن لو ريغان سنتاقو أما يقا عانتا كود ديغان إيه سيدو كلا دقال دي كاسو عدي آغان شريرو إيه أذيبايو إيه سيدو كلا شير ديغان دي كاسو عدي دو قيمه ديارضو إيه جيسين هايين فريسيمه إيه سيدو كلا قوبا هي تيب عرفتو كسو نايد عكت أيال المريو wala baabiyay waxaan la sheegayaa in doorkan uu ku dhacay xasuuqii abid ugu xoogana sidoo kale waxa jirta xogo hoose oo soo baxay Santiago oo ku aadan in saraakiisha ugu sarsareysay Tigreega qayb ka mid ah la laayay qaybna ay dhaawac yihiin madaxweynaha gobolka Tigreega Debrecion Gabriel Michael muddo hadda waxa weeye laba isbuuc ah ee lama hayo labada isbuuc ee uu horeeyay dagaalku u furmay ayuu dhowr jeer warbaahinta ka soo muuqday oo ka hadlay xaaladda dagaalka balse hadda jaan iyo cilib meel uu istaagay ee lama hayo sidoo kale markay xabad joojinta ku dhawaaqayeen TPLF waxa laga haystay sidaad ogtahayba magaalada Shareero iyo sidoo kale magaalada Shire oo ahaa goobay istaraatiiji ah waxayna ka cabsanaayeen in ciidamada Ethiopia ay gudaha u soo galaan gobolka Tigreega dhinaca kale ay kala wareegan magaalada maqaaya caasimada gobolkaasi balse hadda waxaad moodaa markay dib u qabsadeen magaalada Shire iyo Shareero in ay samayn hayaan in furimihi ay ka wadeen deegaanka amxarada ay awood iyo xawli iyo xawaare aad u sareeyo ay ku soo qaadaan dhinaca kale ay isku dayayaan in aagaasi ay la wareegan marka xagga kale markaan ka fiirinana TPLF tu maadaamo ay tahay gobol cirka iyo dhulkaba ka xiran oo hawadana waxa uga bixi karin deegaanada xuduuda la leh aan xirir la sameyn karin sidoo kale ay meeshaasi ka jirto cunna yaraan shidaal la'aan iyo sidoo kale dadku inay baahiba leenayso een caruurti yar yarka ahayd haweenki iyo ragii oo dhan waxa la keenay furimaha dagaalka waxayna hawshoodu een isku jirtaa ama gool ama geeri taas oo ay ku doonayaan ama inay ku baabaan ama ay kula wareegaan ee waxa weeye guud ahaan ba dalka Ethiopia oo Abiy Ahmed ay xilka ka qaadaan ama uu ka baxsado dalka Ethiopia ee dhinaca kale Abiy Ahmed oo yaqaano ficilada TPLF TPLF Abiy Ahmed uu hadda saa ugu la dagaalamayo u diidan yahay inuu heshiis la galo wuxuu og yahay hadda ay helaan fursad yar oo kooban inaysan ka hareynin dambiyo dagaal ay ku eedeyn doonaan ee waxa weeye luquntan ay u gali doonaan oo noloshiisa inta ka dhiman TPLF aysan marnaba waxa weeye ka hari doonin ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed maadaama arrimaha ka cabsanaayo nimankan TPLF oo nimankani adag oo waxa weeye qaab daran oo jixin ay yihiin asaga laftigiisu tabar iyo taag wuxuu hayay wuxuu saaxiibo wuxuu dirsan karay iyo sidoo kale cid kasta oo xidid la sameysan karay xidid ayuu la sameystay hub ayuu ka soo gashay wadamo fara badan sida Imaaraadka Turkiga waxa la sheegayaa safarkiisa galbeedka Afrika inuu helay hub aad u xoogan oo sidoo kale uu kula dagaalamay TPLF kaasoo laga dajiyay magaalada Maqale dawladda Iran waxa la sheegay inuu diyaarada ka soo gashaday marka labada dhinacba isuma daahayaan wayna isiqaanaan oo TPLF tu Abiy Ahmed iyaga soo toobaray iyaga soo carbistay heerkan maanta uu joogana iyaga soo gaarsiyay isaguna waxa weeye rag uu canjeerada la cunay weeye rag uu maanta la dagaalamayo ficilkooda iyo dhaqankooda iyo waxa ay la maagan yihiin uganaya marka su'aashaad aad weydiisay ah TPLF xaqay ka heshay awoodan arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo hubka ay heleen jabka iyagu soo gaaray inay naflacaar yihiin ama guul ama gareey ku dagaalamayaan in Abiy Ahmed aysan rabin inuu arisaa sifa dheedu sifa dheeri ay baabii doonaan arrimahaas oo dhan marka la fiiriyo TPLF xilligan way ku qasban tahay in ay furimaha dagaalka sii xoojisay dhinaca kalena ciidamadeedu ay waxa weeye isku dayaan inay guul ka gaari karaan dagaalkan
وقاك ان باش عالم كأي قرمادة مذوبي مالميه قدن بيييبا ورار ايه كسو ساريين ان كو آدن سيدي لورد دحادين لها لبادة دنعنا اي دقال كأو جوجين لحايين لنا عكلة توحا اي شاكتها يدا حقوق الانسان كأن اي قبط فلق يستين لبادة دنعبا او دات ريادة لحسوقي ولو ان دقال لحو قنبا بكسو عدين قدها او داتك ان ريادك انت بادن اي سامين كران دقال قدها كسو عدا ان بل سيدا خاص كا داتك قوبها لتلمامي داتك لغو حسوقي ان واحقي Santiago aad baad u mahadsantahay hay'adaha qaramada midoobay iyo dawladda Mareykanka iyo midowga Yurub midowga Afrika iyo sidoo kale dawladaha dariska aba baaqoodu marnaba kala joogsi ma sameeynin waxayna ku baaqayeen labada dhinacba in ay joojiyaan colaadan iyo hubkan ay soo aruursan hayaan iyo furimahan cusub ee sida maalinlaha u furmayso dhinaca kalena miiska wada hadalka isku yimaadaan si xaaladan dalka Ethiopia si xumaanayso ee loo soo gabagabeeyo balse labaduba midna dhag jalo qoma seenin sidoo kalena dawladda Mareykanka waxay cun qabateen urcheer ku soo rogtay ee dalka Ethiopia gaar ahaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo sidoo kale xafiisyadii ay siin jirtay ee dhaqaalaha kabista waxaana la xusuustaa in inta arintaas ay dhacday dawladda Ethiopia dhaqaalaheedii oo dhulka galay lacagti birka ay qiimo beeshay maciishadii wadankuna maanta dadka Ethiopianka ay ka cabaadayaan xabadii dhaabowga ahayd ama rootiga ahayd in ay marayso 30 bir ama waxa weeye isha 50 ilaa 40 bir in ay marayso deegaanada qaar kood ee dhinaca TPLF sidoo kale maadaama ay ahaayeen dad deegaan ah ama jamhad hawdka ku jirto oo iyadu la beegsanayo in cun qabateen caalamku u soo jeediyeen dadka ma aysan lahayn sidoo kale inta badanba wadamada caalamku wax cun qabateen ma saareen maadaama mar walba eedo ay qabareysa dawladda federaalka Ethiopia in iyadu arrimahaasi jirto maanta waxay soo saareen hay'adaha qaramada midoobay in dawladda Ethiopia ee uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo sidoo kale TPLF ay geysteen in xasuuqyo iyo sidoo kale gumaad ka dhana bini'aadamka ku tumasho xuquuqeed kufsi tacaddi iyo sidoo kale ee bahdil ay ku sameeyeen deegaanada uu dagaaladu ka socday waxaad horey u ogeyd labada dhinacba in uu midba midka kale ku tuurayay deegaanka Takase gaar ahaan wabigan hadda ay ku dileen inta ka badan 400,000 ama 900,000 ee ciidanka waase iyagu sheegteen in waxa weeye ay dawladda Ethiopia ku eedeenaysa hadda ka hor inay ka geysteen dambiyada dagaal oo dad ku baabiyeen ee sidoo kale deegaanka loo yaqaan Maykadra waxaa la sheegay in uu ka dhacay xasuuq TPLF xasuuqaasi waa ay diiday dawladda federaalka waa ay diiday midba midka kalena wuxuu doonayaa inuu xasuuqyadaasi ku eedeeyo maadaama uusan doonayn inuu dambi qaato dhinaca kalena uu waxa weeye culays caalamku u saaro sidoo kale waxyaabaha eedahan loo cuskanay waxaa ka mid ah xagga dawladda federaalka Ethiopia inay duqeymo ay ka geysatay magaalooyinka Maqale, Adegred, magaalada Shire, Shareero iyo sidoo kale deegaamo fara badan oo ka tirsan gobolkaasi in ay ku xasuuqday dad shacab ah wadaada diimeedyo oo dadka kristaanka oo masaajido waxaa lagu yiri masaajidka Najasho kale in la burburiyay sidoo kale in kaniisada iyagana la burburiyay baa ay sheeg warbixinta qaybka in goobo waxbarasho goobo ganacsi goobaha isbitaalka waxaad ogeyd maalmo ka hor in diyaaraduhu ay duqeyeen magaalada Maqale gaar ahaan caasimada iyo waxa weeye jaamacada sidoo kale in ay duqeyeen isbitaalka guud iyo waxa weeye xaruntii telefishinka ee dhimsi wayaane ee deegaanka ee Tigreega ama codka TPLF ba ku hadlo sidoo kale magaalada Shareere markay duqeyeen TPLF waxay sheegtay in duqeymahaasi lagu beegsaday goobo ay ku sugnayeen dad shacab ah iyo goobo cibaado oo la isku iimaanayo maalin axad ahayd arrimahaas oo markaa qaramada midoobay warbixinta ay soo saartay eed culus ayay u soo jeedisay labada dhinac dagaalka isku hayo waxayna ku sheegtay in dagaaladan iyo waxa weeye qiimaha meeshaasi ka socdo inay xasuuqyo ku geysteen laakiin TPLF iyo dawladda dhexe midnana wax warbixin kama soo saarin iyadoo mar walba dawladda dhexe Ethiopia eed ay saareysay ama ay iyadu waxa weeye eed ugu xogan saareysay in hay'adda xuquuqul insaanka ee qaramada midoobay iyo sidoo kale xogayaha guud ee qaramada tan ku tareys iyo Tedros Gabreyesus oo ah madaxa hay'adda caafimaadka adduunka inay dagaalkan qayb ka yihiin oo ay TPLF la safan yihiin marka isku soo duuduubo eedaymahani kuwa horay u soo jiray weeye wax cusubna ma aha dagaalkan ilama aha in ay hadda wax ka bedeli doonaan adi aad baad u mahadsantahay kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay faahiyo nala socodsiinaya xaaladii ugu dambeeyay ee dalka Ethiopia dawadii aad idinkana waad mahadsantiin warkeen xiga intaan ka gaareenana waxaan idinka tageynaa amaana Allah